gudoomiyaha guddida nabadaynta ee golaha guurtida Soomaaliland u xil saaran arrinta nabadaynta shaqaaqadii ka dhacday buuraleyda shiidan ee gobolka Sanaaga. Xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud Faahi oo ay hareere fadhiyaan qaar ka mid ah xildhibaanada socdaalkaasi ku wehelinayay ee ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeeddada socdaalkooda iyo halka ay marayso arrinta nabadaynta ee u socdeen. Waxaanu nahay 11 xubnood oo ka socda golaha guurtida yimidna gobolka Sanaag magaalo madaxdiisa Ceyrigaabo una socday arrintii shaqaaqadaha ee ka dhacday meesha shidan. Markii aanu nimid waxa aanu la kulannay maamulkii gobolka ee guddigii nabadgelyada waxay noo warrameen inay iminka degan tahay waqtina loo qabtay bisha 15-keeda labadii beelood la ballamiyey. Markaa annaguna si nabadan ku nimid, waxaanu jecelnahayna waqtigaasaanu sugaynaa hawshaasaanan u nimid, hawshaasaanan u joognaa. Bisha 15-keeda iyanan noo bilaabmaysaa oo beelihii aan ballansannahay. Golaha guurtidu mar walba wuxuu taagan yahay nabadgelyada dalka Soomaaliland. Mar allaale meeshii kasta ee wax ka dhacaana waxay heegan ugu yihiin oo ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan, damiyaan, walaaleeyaan ummadda Soomaaliland. Iminkana tan iyo wixii kale Ilaahay bay inaguma keenee, diyaar baanu nahay inaanu ka gol ahaan qaybteeda ka qaadano. Xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud Faahiye waanu weydiinay sida uu arko xeerka kala xadaynta ganacsiga dalka ayaa ku jawaabay. Gacan kala xadaynta ganacsigu adduunku wuxuu yahay ninuu soo dejiyaa, ninuu waa bagaash leh, ninuu wuu sii qaybiyaa. Kulley xeerkaasi wasaaradda ganacsiga ayaa iminka wada. Waxaanu jecelahay marka golaha la keeno unbaanu ka hadli doonaa iyo doorkaygaan ka qaadan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Cabdiraxmaan Axmed Al-Sarastaar TV, Ceyrigaabo.